xildhibaan dayib xasan axmed oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurta ee Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha ku hambalyeeyay soo celinta uu gacanta dawladda ku soo celiyay hantidii maguurtada ay dawladdu lahayd xildhibaanka oo muurtaasi ka hadlayna waxa dadasi ka mid ah waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeynayaa tirakoobka uu ku sameynayo hantidii ay dawladdu lahayd haday tahay guri iyo haday tahay wasaarad iyo haday tahay wax kastaba madaxweyne aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad tirakoobto oo aad ogaato waxa aad waxa dawladihii hore hantidii guud uga haray inaad ogaato tirada ay leegtahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa dhanka kale xildhibaan dayib xasan axmed ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uu wax ka qabto shirkadda telesom oo uu sheegay inay baal marti wareegto uu madaxweynuhu soo saaray taasi oo ku aadanayd arrinta saadka oo ahayd in $100 wax ka yar aan saadka lagu diri karin oo uu sheegay in shirkadda telesom ay dhinac martay islamarkaasina ay soo gelisay simikaadho golis ah oo ay dadku hadda isugu dirayaan halka dollar labada dollar shanta dollar iyo wixii la halmaala xildhibaan dayib maxamed xasan ayaa waxa uu sheegay in shirkadda telesom baal martay wareegtada si ay xukuumadu soo saartay waxaanu baanka dhaxo ugu baaqay in ay si ildheer ula socdaan dhaqdhaqaaqyada shirkadda isgaarsiinta telesom xildhibaan dayib xasan axmed oo muurtaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa arrinta ugu muhiimsan aan doonayo mudane madaxweyne inaan ku xasuusiyo waxa aad bari dhaweyto soo saarteen in shirkadaha saadka ee lacagtu in aanay $100 wixii ka yar aanay ku sarfin dollar ayaad soo saartay oo aad Soomaaliland lagu baahiyay arrinta madaxweyne waxba ka soo noqday marka koowaad anigu mobilkayga markaan ku shubanayo prepaid dollar baa ku shubtaa prepaid Allahumma salli ala Muhammad marka aan ku shubanayo hadii la yiraahdo prepaid baan ku shubtaa dollarka taas horta ma hirgelina way soo noqotay qodobka labaad magaalada gobollada Soomaaliland waxaa ka shaqeeya oo hudheelada iyo meel kasta in ay hadalkii iyo wixii aad soo saartay ay shirkadu jabiyeen baan ku sheegay weliba shirkadaho dhan maahe shirkadda telesom waxa weeye waxaan ognahay dahabshiil wuxuu la qabaa baan filayaa taa prepaidka in $1 lagu shubto taa uu la qabaa waxa kale oo jirta shirkad golis la yiraahdo maadaama shirkadda golis la yiraahdo aanay halkan ka shaqaynin shirkadda golis la yiraahdo telesom xaggaa jirta ayaa lambaradeedii lasoo qaatay lambarkii golis waa telesom maaha meel kale kama iman shirkadda golis lambarkeedii ayaa lasoo qaatay lambarkayga telesom aan haysto markaan lambar golisa qaato halkii dollar baan ku isticmaalayaa halkii dollar baan ku dirayaa halkii dollar baan shaqaynayaa meheradaha iyo dukaamada iyo meel walba lambarkii golis baa la qaatay madaxweyne markii hore waxaa tiri shirkaduhu telesom iyo dahabshiil $100 wixii ka yar ayaanay sarifin oo laan ha ku sarifaan wixii ka hooseeya shirkad golis la yidhaahaba lambaradeedii la qaatay madaxweyne waxaan kuu sheegayaa in halkii dollar sidiisi loo diro oo lagu odhanayo in ordo lambar golisa soo qaado oo dabeedna doorku saa u shaqeeyo markaa waxba iskamay bedeline waxaan soo jeedin lahaa oo aan baanka u soo jeedin lahaa inay arrintaa ka warhayaan ciddii ku shaqo leh inay si dhiibliya oo toosa ay ula socoto waayo haddii amarkii madaxweynaha uu socon waayo oo kii shirkadu socdaan waa dhibaato arrintaasaan madaxweyne kuu soo jeedin lahaa waxa weeyaan shirkadihii dollarkii way diraan waxa weeyaan warqadii madaxweynuhu soo saaray inaan $100 wixii ka hooseeya la sarifin ayaa shirkad golis la yiraha soo gashay waddanka telesomteeda markaan imanka ka diraayo haddaan lambar golisa haysto meheradaha $1 baan u dirayaa
قول إيش نوح عنهم لين يدين تلسهم متع قول تلسهم تبدلن وي إن الساعات عنهم لين يدين مركا وحن ليه هاي ويسوردو متي شركة دا قول إيش وحويان ود كاني وحي إنه نجو ومدحوينه ذكرت هذا كصوص عري إن أنا شغين كصوص عري أيا الغلة لما مركا تلسهم متع يستو لما تقول لي ستة لسوم كسوق هذا القرنية لما تقول لي ستة لسوم كسوق هذا ستة لسوم كسوق هذا القرنية أو هذا لدو قرنية هذا كسوق طبعا سا كسوق هذا لسوم تبع تنا حلقة ضرر وخطرة وايو بورها كل دوا بورهني and وحنا الله قص مين يا سيدا عن مغلي ملك الله قرو ما يوحى قص مين يا دكدي أما إير بورك الله قرو يا مركب وحنا سوي شيء دلها إن عم بورها حدي عدي كفى عدي السنسو أما عدي وحكة قريصو دولته هبحصو لكن وحلو بهي عدتك ديجان كاد جني إن عي كفى عدي استان أو عي يعني وحكة سو جراندي حدي دتك عي وحكة سو جلي ويان أو ده عي عد قريص كوا حيستنا كل ده كم هبونا وحنسوي شيء لها مهمة تخلصيو. دكت جنب وراها